xisbiga mucaaradka ee waddani oo maanta ay u ahayd maalinka koowaad ee ololaha doorashooyinka isku siidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka somalilan ayaa deegaanada gobolka hodal waxa uu ka sameeyey dhilatuus ballaaran oo xisbigu ku muujinayay cududa taageero uu ku leeyahay gobolka hodal. Xisbiga waddani ayaa maanta waxa uu fagaaraha kheyriyada ee bartamaha magaalada Borama ee xarunta gobolka hodal waxa uu ku soo bandhigay kumanaan qof oo ka mid a taageerayaasha xisbigaasi. Murashaxiinta u ordaya doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka xisbiga waddani ayaa xaafadaha kala duwan ee Borama kala soo boqoray boqolaal taageerayaala oo iyaga gelbinayay, kuwaasi oo ku soo biyashubtay kheyriyada magaalada Borama. Kumanaanka taageere ee isugu soo baxay fagaaraha kheyriyada Borama ayaa waxa ay ku dhawaaqiyeen erayo ay ku taageerayaan murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ololaha degmada Borama ee xisbiga waddani ayaa waxa ay ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeyo murashaxa madaxweyne xigeen ee xisbiga waddani ambaasador Maxamed Cali Yow Cabdi iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi, kuwaasi oo ay wehlinayeen murashaxiinta u ordaya doorashada labada gole. Dhammaan dadweynaha halkan isku soo baxay ee taageerayaasha xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka waan hambalyaynaynaa sida u yimaadeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadweynaha waddani ee soo baxay. Waxaynu ognahay inaynu codka qaadan doono. Ballanteennu waa maalinta codka. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Waa maalinta codka. Aad iyo aad baad u mahadsantii dhammaantii. Waxaan kaloon halkan ka jeedinayaa dardaaran ah xildhibaanada soo socda maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaanada deegaan weeye. Waxa waajib baan isaaran, fulin baa tihiin. Ummaddaasi waxay nii dooranaysaa cadeeddaa nii joogtaa. Waxa weeyaan inaad wax ka beddeshaan degmada Borama oo qurux iyo sharaf kale ku soo celisaan, ood ummadda u adeegtaan, ood shaqaalo lagu seexdo aad u noqotaan ummadda. Waxay niigu soo baxayaan waa inaad shaqaalo ummadda aad ku seexda noqotaan. Maanta inamadaas oo aan u arko inamadii ugu aqoonta badnaa waa inamo wada dhallinyara, inamo wada aqooyahan ah oo aan filayo runtii inay gobolkan mateli doonaan golo baarlamaan iyo ku deegaanba. Waxaan idinku dardaarayaa maanta cabashadiina waxaad kaga jawaabi kartaan inaanu qof kulmiyi ka soo bixin gobolkan. War sidaanba isku ognahay, sidaanba isku ognahay. Soomaalilan waxaan leenahay waardu waa taqaanaan xildhibaanada iyo deegaanada inta wakiilada iyo deegaanka cidda u sharaxan gobol kasta waa taqaanaan kala doorta cidda wax tarasa dalka doorta deegaanka tegaya iyo baarlamaanka sii socda midna wax ka sheegi mayno. Waxay qaban karayeenna way qabteen, waxay dhaliil leeyihiinna way la tageen. Kuwa soo socdaan rajaynaynaa inay wax taraan dalka oo ay wax ka beddelaan. Komishanka waxaan leeyahay waar idinkaa qalinka haya, doorashada idinkaa u xil saaran, idinkaa wixii ka qaldamana idinkaale, wixii ka saxaana iyagaade, taariikhda idin gelasaa. If iyo aakhire waa laydinku xisaabinayaa, xildhibaanadaa tartamayaa, cadaalad inaad u samaysaan bay idinka rabaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalilanda meel kastay joogaan, taageerayaasha xisbiga waxaan leenahay diyaargarooba u diyaargarooba inaynu si xalaala ku dooranno musharrixiinta xisbigu soo sharaxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalinta maanta bishu waa 25 maalinta maalinteeda doorashadaasi way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inaga farxiyo oo aan ku faraxno xildhibaanada gobol kastaba waddani uga soo baxaya musharrixiinta golaha iyo Cabdi Ghani Maxamuud Star TV magaalada Borama. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International.
كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكاون سيفين اكاون ايو investment account. Kuhira account kaga dahabshil bank international adeeg casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile kaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga dahabshil bank international ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Dahabshiil Group